دكتور عبدي وحن جعلها هنا نهلكا كي بدمنو يا ريمان بل وحن سكو بنو أذينا قبل كسيتي مع المهلا صورنا في وكي أي دعدوين كردوان كجيران لقري أو مدحي هوري حدوده وشاقي إن دقمو كميدة دقموين كجدال لو مقا عابدات كي براك عياشا قلبات كسيتي كي يمدين لك للاور يغي حدنا مدحوينيه الدقان كعم حارض عن فرطة وحانر كي إني قار كميدة دقان ندي أي قبصدين يمد haddana labadii maalmood ee la soo dhaafay dagaalo culus ba socdo oo waliba dhinacan gobolka city dadka shacabka isku tashiyay abaabul sameeyay wararka qaar kood leeyihiin iyaga ayaa guulo gaaray oo dib ayay soo gariixeen maleeshiyadka deegaanka canfarta bal arintaas iyada maxaad macluumaad naga siin kartaa wa maxamed oo wax weyn ka samaynay oo ogaadaan dagaalada ma bar joogsan horta shaqada la qorsheeyay oo bilaabmeen marmar yar inay inta la kala guranayo iyo xaaladuhu inay yar xakiyaan mooyaane waa joogta weeye canfartu waa dowladdii canfarta waxa dagaalamsaday deegaanka kala bay markaa dowladda tigreegu tigreegana daacaysay inta dagaalka canfar sidoo kale waa dowladda canfarta waxa saa sheegnay Itoobiya Soomaalidu ay ogaato amba inay dadka Soomaalidu ay hadalkaas aad ugu tirsan aan jeclahay waxa weeye Itoobiya dan qaran amba national interest wax la ma jiro waxa jira dan qoomi ba socday ethnic interest way waxa ka deegaanadu iyo maamuladu waxay toos u qaateen diba oran oo amhaar tigray waxay toos u qaateen in ay danta shacabkooga iyo canfariba ay u dagaalamaan marka deegaanka canfarta dagaalka waday maal badan bay gasheen wax la wixii ay agab iyo hub ay ka heleen Eritrea iyo Ethiopia kashay waxa ka u dheera waxaan ogeyn gudiga taranka ee national security ee Ethiopia iyo mar dhexda ka qaan soo saar waade faraxa tagay ay ilaadeen dariiqa afar ama iyo qotayna ka isku wiidaa Ethiopia waxa uu ka taariikhan ka Soomaalidu hadda ka qabtaan rid kala oo Ethiopia daasta iyo waxay raacayaan inta kala taas ee maran magdoon weeyeen bismo jine waana ku de waxa nahay barmadow baa ku qalaan nahay marka dagaalada taas uu joogsan afar kun saac ay u watay oo dawlad ahaan iyo shacab ahaan iyo qodobban oo u kala hadin oo joogge meel walba marka dadka Soomaalida marxalada kala duwan soo maray oo markii ugu horeeyay ee isbeddelkan uu dhacay leeydi waxaad moodaa dadku inay lahaayeen dawlad Soomaaliyeed oo dad Soomaali ah ayaa maanta jooga cidnaa isla ka mar qaadan maanta waan istaagi karnaa oo dhukeeni iyo wixii heshiiskiisa been tahay waxaan baabireen si madin iyey xadii bartaa Soomaalida dadkii keenay iskaaga maray amhaar baa la doortay aad faaruq shaqo deexaan baa ku ay mar kale u shaqeynay waa ka aw shishi iska qabsadeen mustaqbi iyo ragii boob iyo qurunkay ay ku jireen dadkii waxay isku xadeen dawladdii deegaanka Soomaalida ee gida qaadan lahayd fikirka oo umiga national infrastructure dadka Soomaalida ee taal meesh way ka baxay waxa yimiday niman oo meel xaldan inta dacayay ama faran booro la soo oo boob inay wax booban haddana waliba dabar ka jibiyaan umad kale raacan waliba lagu shaqeysanayo taladii Soomaalida lagu shaqeynayaa midtay tii maxay keentay afartii inay dul badan qaro oo dadka shacabka u diyaarsanayn inuu xoog duucaas ka difaacay inay dul badan qaarato haddana waa la soo tarayay bal walba dagaal baa lagu diray waa la difaacsamayay waa la xardamayay siday u socotay waxaad moodaa dadku inuu ka sameynayo waxaan la yidhaahdaa dheerti inuu dadku khibradii iyo dacadigii iyo wixii oo dhan oo imi ka soo gaadhay wax waadeed kola khibrad ahaan uu la tacaalay wixii meesha ka dhacay waad kola miisaanka ay dareemay oo ay naxraas mararka qaar ku xaqiiqda dabta ee dabiiciga ah baraysa sidaas ku adu badbaadi lahayd marka sharfay dal ku fiitaf ku dadku galay waxaad moodaa imi ka waxaan la galay waqti dad waadeed kola horta dhukaas waa dhul strategy waa dhul biyo taax leh dad halka ku nool oo dhowr boqol boqoli waxa ka ku dhigi waxyada jidaalka kusa kala ma haystaan ee rebaadin fursad kala oo dhuka lagaga joogi kara maba jir marka fursadaas inaa wali ka way taala oo dadkii qasab weeye inuu xoolihiisi iyo dhukii ku laabo oo dhukaas uu boqolaas kana degana oo loogu yimid ilaa ilaa salaasa ilaa dardi ilaa ilaa bilig haddii xaq dirida Itoobiya oo qofka Soomaaliga Itoobiya dooraya moodaya inay xaqgudi waxa kugu filan dowladda federaalku markii nin walba afkiisii dadkiisa meesha ku hadla amxar iyo orodo ku dhex dirta oo ah la yiri waa boxing waa oromo door special amxar buu ku dhex diraaray afkoromadooda waa qalaad
أنا أقول لك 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 أنا كارك هوجا يمكن يدعان هاري تبهامبا أو سنهاري فراي ودعالا ما يسوع أو غدا هاي بس فوكرش أو أي أو فوكرش غدا لكن ما خيجم بدن قاعدنا واحد لا صوبي كاركي تبيعون ما إما واحد لا صوبي بدون كاركي قاعد تاكل فطوات خطوات شارة إذا دريت بدن إذا ربان هذا هذا يتبيعون كارك شيل هاي فجران واحد نفسي دهن لقون بود دولة يتبيعون ما كي وري أنا خويا دور دوكمنت ده يصور فيديو بالله markii garbaxii soo afar ilaa shan kun oo qof markii la xasuuqayay inay intii ka hadhay qoraal intii ciidan ku guray oo magaaladiisii iyo dadkiisii uu deganaayay ku ilaalin lahaa dastuuri dastuurku xaq u siiyay inta ee dadkaasi ciidan kala saarnay intay ilaalin waayeen waa nimanka biibiray inay shaaray kule kule maxamed oo xaquuq iyo xaq baan keen waxay la xisaabtami kari waayeen ciidan grace kashan oo wadanku doonayay joogey shacabkiisii oo magaaladiisii laga وحنا بقولي وحنا المدري وحقيقة وحنا كل شيء نبى يعني هنا يرجع هنا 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 نور شيء سكوا عشان بيعه وحنا مش كده بدي شو بيلا وحنا مو بخير نار هالشيء كده عادي وعي يبقى جادي أورا لين تلوم برو لين أنا مكا وحنا مو ده وحنا صار دري وما كده يبقى هنا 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 هاد الفولي ما كان وقت الاجتماعي وين دبارة ده كان ده كسومالي ده وده أكيس بدن وأنا أشتغل في الأسواق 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 وأنا وأنا مركزنا أو دكتور كذا كذا أول كدوان أو دولة أو إيرادة على صارو وأنا كسر خبرها كذا خبرة نقولها بدكتور كذا وده دعالي هنا أتخيل بدل جيش النمل عن كسوي بس هو ها صوب هذاي أو نقول كصوب هاي صوب ده كاسينو وده لاسكاب أو مرنا كوسني مرنا ودي بولامي مرنا ومر حتى بيو حتى بارني سومارد وساس وكلام وأنا خلينا كل كولر waxaa la wixii kul Soomaaliya booyaal waxa ka dhacay kala saare oo dawladda Oromo oo afar kala koor booyaal waxa la waxay tag iyo aga balay isku geysay dadka halka joogi way adkaysteen way mitidan waxa shii weyn alkool marka halka Soomaalidu dhaqankaas soo bimaaban ma leeb ma xuduudaha Soomaaliya si daad filay iyo xeba marka dhaqankaasna waa cadu kasto garanaya afarku way garanaya Oromo way qaadin dadka Soomaalidu laakiin imi waxa ku soo kordhay waxay la dagaalamayaan waa dawli oo dadkii dawladda sameeyeen dawlad deegaanay sameeyeen ee haab dawladda u dagaalamay nasiib darrada dawlad Soomaaliyeed oo taa wixima marka dadkii baa buufinaya marka arrinta maanta dhacayso waa arrin aas weyn socon doonta waan hubaal maalin kala iyo ka shirkaysan doonaa waqti baa tu lugu simo in dukaas oo dadkii Soomaali ku laameen iyo dhul walba dad Soomaali ay leeyihiin ku laameen ay xuduudaha u dhigaan iyo ay imid doonto sidii dariga marka uu dhacay maalin dariga uu dhacay ay sidoo kale xaqadeen Soomaali waxay joogtay xuduudii ay leedahay ka soo cishay ilaa mataahara ilaa meel walba gaadhay laakiin nidaam dawli oday iyo mamax aan ku soo xidhay iyo u sheegay barigii ay deegaanka Soomaalidu Cabdimadiid Xuseen iyo Buu Xuseen iyo waxii oo gaaminayeen iyay dukaas tageen oday baa u mamax odaygi wuxuu ka yiri war dukaan qori dalagama qaadanay qorigaana nagama qaadanay abadna nagama qaadanay wiil yar oo sidiina oo qorta ka xidh qalinina nagama qaadanay Soomaali bulkale nu baa laga raay war qalin ku kaayna nagaa rari qoriina
intaas ayaan barnaamijkii ku soo gabagabeynaynaa waana kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga dr abdi maxamed buubal tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida idin leh nabadgelyo